madaxweynaha ayaga galbudu baa kalmad kalmad u dirahaya. Kalmadda aan u dirahayaa waxa weeye, nin ragihi waa hadlaa ama waa gabya ama qur-aan buu akhriya. Midna yeeli mahayo waa iska aamusnaanahayaa, qayb rag ma aha. Waxaan ku leenahay waajibka aad leedahay qaado ma ahid gabar guri loo wado oo hagoogan nin ragahoo xaniyalaha tahay. Waxaan anagu ka digaynaa wax kale ka digmayna dowladda iyada federaalka ah. Anagu waxaan uga digaynaa in doorashada xor iyo xalaalka ahayd oo lagu dhaqmi jiray oo madaxweyne waliba waqtigii loo qabto uu uga degi jiray. Waxaan u gudbinaynaa madaxweynaha dowladda federaalka ah inuu ku signaado sharcigii dowladdu ku dhisnaan jiray oo lagu dhisi jiray oo madaxweyne walba uga degi jiray waqtigiisa. Waxaan ka codsanaynaa inuu ku sugnaado oo uusan taraarixin oo dhibaato kaleeta keenin. Madaxweynihii hore oo dowladda federaalka weeye digiddaasi waa inuu ku sugnaadaa doorashadu siday ahaan jidhay. Waa inuusan ummadda Soomaaliyeed shido iyo dhib iyo qalalaaso uusan ku abuurin. Waxaan ka codsanaynaa hadduu madaxweyne Islaama ahaa waqtigiisi waa qaatay dadka inuusan dhib u beerin. Madaxweyne markaan ma ahane madaxweyne horu ahaade markaan madaxweyne ma ahane mustaqbalka waa inuusan isku baabi'in. Ummadda Soomaaliyeed dhammaanteenna meelay joogto waxaan leenahay wixii lagu dhaqmi jiray oo sharciga mustaqbalku ahaa Soomaaliya waa la og yahay. Waxaan codsanaynaa wixii qalalaasa ku abuurahaya indhadheer in loo yeesho oo laysaga dhiciyo oo isku bin laga noqdo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed meelay joogtana. Intaasaan uga digayna waxaan digiddaasi ay tahay doorashadaasi inay noqoto doorasho xor iyo xalaala ee aysan noqon doorasho qofkii iraba maahana qof kaleeta uusan ka jawaabi karin inaan ummadda Soomaaliyeed lagu dhaqin. Intaasna waxaan uga digaynaa ummadda Soomaaliyeed baan uga digaynaa ciidamada Soomaaliyeed oo dalka inay difaacaan oo cadowga ka waardiyeeyaan sharcigood ahaana waxaan doonaynaa wixii sharci dhaafa oo dowladda Soomaaliya sharci dhaafku ah oo tilaabo siyaadaha wada waa u jeedaan. Laakiin idinku waxaad tihiin ciidan Soomaaliyo waa idinaan wax siyaasad ku shaqale iyo nin idin la faqa warkeeda waa idinaan qaadan. Sharciga aad leedihiin oo waddanka Soomaaliya aad ku joogtaan waxaan idinka codsanaynaa inaynaa ka habaabin oo ku shaqaysa. Madaxweynaha ayaga galbudu baa kalmad u dirahaya. Kalmadda aan u dirahayaa waxa weeye, nin ragihi waa hadlaa ama waa gabya ama qur-aan buu akhriya. Midna yeeli mahayo waa iska aamusnaanahayaa, qayb rag ma aha. Waxaan ku leenahay waajibka aad leedahay qaado ma ahid gabar guri loo wado oo hagoogan nin ragahoo xaniyalaha tahay nin ragahoo xilla saaray baa tahay. Waxaan arki jirnaa gabar hoogaro aalgabana shukrsanayso guri loo wado oo aan hadlayn. Ma ahida nin ragaata waajibkaaga qaado oo hadal. Xalaasha iyo xaaraantana waa la kala yaqaana, xalaasha raac. Anigu hadalkii aan goobtan u nimid intaasaan uga baxahayaa. Inta kalena waxaan leedahay dowladda Soomaaliya ugu noqonahayaa gumaysi iyo cagajugleyn. Dowlad laguma dhaqaa waxaa lagu dhaqaa cadaalad baa lagu dhaqaa. Waxaan leenahay oo ku celinaya nin walba booska uu joogo sharciga uu leeyahay iyo sidii dowladda Soomaaliya heerka uu ku lahaa ha aqoonsado, yacni ummadda la isku baabi'in. Intaasa aan hadalkayga uga baxay. Assalaamu calaykum waraxmatullah.